mid ka mid ah deegaamada ugu waaweyn gobolka Sool oo ka baxay qalalaasaha iyo xasilooni darada muddooyinkii ugu dambeeyay halka ka aloosnay kadib markii khadka telefoonka lagu kulansiiyay madax dhaqameedkooda iyo sidoo oo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ila wareediyada ayaa noo xaqiijinaya aanu ka helayno magaalada Laascaano oo xarunta gobolka Sool inay deegaamo kale ku daba jiraan oo waqtigan haadirka ah iskaga baxayaan nabadgelyo darada halkaas laga aloosay ee labadii bilood ee ugu dambeeyay ka taagnay hukoomada Soomaaliland ayaa daaha ka rogtay warar been abuura oo si weyn baraha bulshada loogu faafinayay kuwaasi oo sheegayay in maxabiistii ay soo qabteen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay si aan wanaagsanayn ula dhaqmeen qodobadaasi ayaynu ku soo koobaynaa warbixinteena deegaanka fiqishinni oo ka soo jeeda gobolka Sool saameyn weyn ku lahaa qalalaasihii iyo xasilooni darradii halkani ka taagnay ayaa iskaga baxay kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madax dhaqameedkoodu ka gaareen isfahan tabashadoodii ay qabeen ee ay qalalaasahan ugu jireen markii hore taasi oo noqonaysa guul ay ka gaadhay Soomaaliland dhinacii wada hadallada deegaamada gobolka Sool waxana arintan lagaga shaqeeyay dhinaca magaalada Muqdisho oo deegaankaasi uu ku abtirsado iyada oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu gacmo furan ku soo dhaweeyay iyo xukuumadiisu deegaankan ayaa faraha ka laaban doona qalalaasaha iyo xasilooni darada muddooyinkii ugu dambeeyay halka laga aloosay iyaga oo garab siin doona hadda wixii ka dambeeya ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marka xisaabta boqolleyda lagu eegona dadka qalalaasaha iminka horseedka u ah ayaa gobolka Sool waxa ay ka noqonayaan boqolkiiba 30 maadaama uu deegaankani ku biiray dhiirigelinta nabadgelyada labadii bilood ee ugu dambeeyay halkan laga madhadhaaminayay iyo taageerada ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland habsami u socodka nabadgelyada iyo soo celinta xasiloonida magaalada Laascaano wadna waxa ay ka qaadan doonaan qayb libaax tani oo noqon doonta guulo hor leh oo ay xukuumadda Soomaaliland ka gaadhay gobolka Sool dhinaca kale si weyn waxaa baraha bulshada loogu faafiyay warar aan rasmi ahayn oo sheegaya in ciidanka qaranka Soomaaliland uu si xun ula dhaqmay maxabiistii ay ku qabteen iska horimaadkii 18-kii bishan ku dhex maray magaalada Laascaano oo ciidamada ay garaadadu garwadeen ka yihiin hase yeeshee xukuumadda oo arrintaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in maxabiistaasi ay caafimaad qabaan adeeg kasta oo maxbuus u baahan yahayna ay heleen iyada oo hay'adaha xuquuqda insaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliland ay booqdeen kuwaasi oo ku soo qancay caafimaadka iyo saxada ay ku haystaan xabsiyada ay ku jireen qadiyada magaalada Laascaano ayaa u muuqanaysa mid saaxada ka sii baxaysa iyo wararka Soomaalida oo ay labadii bilood ugu dambeeyay xagga hore kaga qornayd ciidanka Soomaaliland iyo xukuumadda oo isgarabsanaya ayaana guulo wax ku ool ka gaadhaya jiida gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed